Sivaga şey, okay. Yakup Satay. Ayşe. Ayşe Yakup Satay. Of noo sharaxaad naga sii anigu waxa weeyaan kufsigaasi waxa iga dhaadhiciyay igu qanciyay inaan galo goobjoogna ka ahaado Cabdishakuur Maxamed Diiye hadal badanna ma jira sir meeshaan ma turuq ma siisi ma dishi mise ma dili dabadeed waxaan u tagay isoo qolkiisa erad banaanka ku haysta Caaisho una xirxirantay muddo dood dheer kadib iyo cabsi fara badan oo aan dareemay wuxuu igu qanciyay wax fudud oo dhammaanaya inay yihiin waxa la ii tusi gabar la magaciisa oo meel ku xiran macnaha eri ma eri assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta ma ooya mise waa khusla wallaahi waxaa iska dhehe ootii khusl meeshu dhexays maxaa la hus ootii khusl dhexdooda caabeele khuslkana ma ficno ootintaa karoon intii la khusi lahaa adduun korkiis in laiska ooyaa fiican si aakhira loo farxa laakiin marka hadda maanta laakiin khusul yar iyo ootin isku dar adiga dhexdhexaad waay waxa waay ootin maa bayn alkhusul camal dhexdoodaa geliya cala itixaal waxaan ku khusli walaasheen allah iyo raxma kiiska caaisha dad badanaa beerka lagala baxay dad badanaa magiciisi xabka laga dhuuqay dad badanaa sidid macsaradooda iyo waxooda dhan laisku dardarsaday maanta waxaa soo ifbaxday kiiskii caaisha annakana kiiska caaisha hadda ka hor waxaan ballan qaadnay sheekada markii ahayd ceerin eh idoo ceerin eh aan waxaan ballan qaadnay bahda maansa haddii aan nahay ilaa jakada taqsiil ilaa godka laisla gelaayo oo caddeynta waafiga la helaayo in bulshada aan ula socodsiino laakiin bulshadan iinkaa waxaa dhihisaa teetana maa la durwaad bulsho iinka ba teetana dura oo iyadoo soo jeeda wax kasta arkoosa maanta dhan haddii wax loo sheego oo la dhaho ka kac waraabaa soo socdo maxay fahmayaan waxba ma fahmaa laakiin darsaasay tahay inaa waajibka qof kasta oo saaran oo toosnaanta iyo wanaagga in isgudta mar kasta waa ficintaa hadalkaasna waxaan ka wadaa oon ka wadaa oon ka wadaa maxkamaddii aan la fadhiistay dacwo ciqaabeedkii aan la fadhiistay guddoomiyaha ninka maxkamadda ugu sare ama ninka maxkamadda runaanti garyaqaanka ama xareelaaliyaha waxaa iska hadlay dhibaatada markaas sababta keenta ninka inaa gabirta asxoogi rumiya mise been waay waa cabdifitaax waa tartari waa usoo dhan waa tataraarax waa rarafti waa sabi baxsamay adii ma gashi mise ma gelin nala fiiri horta video su-aal baa idin weydiisay mudan guddoomiye si degan oo aan ka fiirsaday baana kaaga jawaabay eedeymo badan baa aniga la ii soo jeediyey maa hal eedeyn xafiiska erlaalinta wuxuu ii soo jeediyey anigu kufsi baan galay xafiisku erlaalinta wuxuu ii soo jeediyey kufsi wuxuu ii soo jeediyey dil wuxuu ii soo jeediyey afduub wuxuu ii soo jeediyey khalkhalgelin amni soo sidaa ma ahayna xareen anigu kufsi baan galay mudan guddoomiye cabdifitaax waxaa la yidhi horta garyaqaanka waxa waaye nin runahaantii aqoon leh hadal badanna ma jira sir meeshaan ma turuq ma siisi ma dishi mise ma dilin kufsigu noocu ahaa yaa kala qayb qaatay maxaa sheedan baa kolay sabab u ahay maxaa khasbay waxaa inaad geysatid anigu waxa weeyaan kufsigaasi waxaa iga dhaadhiciyey igu qanciyey inaan galo goobjoogna ka ahaado Cabdishakuur Maxamed ma gashi dembiyaa mise ma gelin maya aniga cabdifitaaxasir aan dalac bilaashaan karsahay markaas magiciisi waxaan ku taraaraxay moos moos markii ku taraaraxay saasaa igu dhacday war waxaas dhan meel dhigaa layidhi adiga dembiga caaisha dilkeed ma gashi mise ma gashi ma kufsato ma kufsanin sheeg waa kufsaday sir waan is aragnay anoo gurigayga hortaagan waan ku rabaa buu yidhi imo anoo gurigayga hortaagan waan labistay waan baxay gurigiisaan ugu tegay oo qol irid banaan oo aniga iga soo horjeedaa waxaan u tegay isagoo qolka ku haysta caaisha waana xaqiiqa waxaan ka hadlay anigu cid ikhasabtay cid waxaa weeyaan ihanjabtay cid isasabtay inaan xaqiiqada ka hadlo midna ma jirto waxaan ka hadlay oo isaqabaa waa xaqiiq ilaahayna igu ogyahay waxaa weeyaan waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa ii fahanto Cabdishakuur isagaa ii yeeray gurigiisaanan ugu tegay dabadeed waxaan u tegay isagoo qolkiisa erad banaanka ku haysta caaisho una xirxirantay muddo dood dheer kadib iyo cabsi fara badan oo aan dareemay
wuxuu igu qanciyay wax fudud oo dhammaanaya inay yihiin. Waxa weeyaan shaydaan baana ii kasbay, anigu kufsi baan sameeyey, goobtii faldembiyeedkana waan ka tegey. Caaisha oo nool, waxyaabaha igu qanciyay waxaa ka mid a in uu sii dayn doono markay hawshu dhammaato. Wixii intaa ka dambeeyana wixii aan mudano ise wax noqdaan la arki doono. Muddo saacada ah kadib, goor gabalkii uu dhacay wuxuu ii sheegay in ay ka fursan weydeen, maadaama uu anigii iga da'weyn yahay in badan, inay ka fursan weyday inuu sharaftiisa ilaaliyo, inaan ka dhalinyaraysanay haddii berri waxaa dhacaan in anigu aan ka soo kaban gar xagga da'da ama waxa weeyaan xagga sharaftaba. Isagu wuxuu yidhi waan kaa da'weynahay, haddii arrintaas ay soo bixi lahayd dhibka ugu weyn iyo sharafdarada ugu weyn anigu igu dhici lahaa. Kufsiga gabadha dabadeed go'aanka weyn oo aan qaatay baa wuxuu yahay markii aad iga tagtay buu yidhi inaan dilaa caaisho anoo kaligeeyay gurigiisaan uga tegay mudan guddoomiyey. Aniga iyo isaga iyo waxaan ahay nin eedaysanaa oo aan hadda goobta fadhin. Aadan Maxamuud Cabdille. Cabdille. Maxamuud Cabdille. Maxamuud Cabdille. Yes. dhalinyarada ahaa raas ahaan iyo qabiil ahaan baan wadaagnaa. Dadkana waan isugu badinaayo dugsigii saraan wada qaadanay waxbarashada. Galkac yuuna degan yahay. Aadan Maxamuud Cabdille. Yes. Waana rag Galkacyood. Okay. Waxa weeyaan Cabdishakuur waa yaqaan. Saddexdii naas, labadii naas iyo Cabdishakuur, saddexdii naas way cidda dembiga gashay mudan guddoomiye. Waxa weeyaan aadan da'aada aniga hal sanaan ka weynahay ama laba sano wax noocaasa. Markii aan qiyaaso markii aan qiyaaso da'diisa ma garatay. Walaalkay meesha waxa keenay baa waxay tahay inaan isku DNA noqonnay iyo inaan isku hidaraac noqonnay. Taasna waxaan ku mari karaa waxa weeyaan shareecada iyo kitaabka anoo ku dhaaranay xaqiiqada. Aniga iyo aadan kufsigaan ka qayb qaadanay. Waan maya iskumar baan ka baxnay guriga aniga aadan, isku xilli baan ka baxnay markii aan kufsiga geysanay. Cabdishakuur wuxuu nagula taliyey waxaana inay kufsi keliya noqon doonaan. Waxa weeyaan xaaladdu markay kala degtana uu gabadh isii deyn doona. Sidaasaan go'aan ku gaarnay, waan ka tagnay anigu magaaladan aaday, aadan magaaladan isku sii raacnay, waa kala tagnay. Hal mar in badan buu nooga sii horreeyay. Gurigiisay taala gabadh kufsi ama dembi weligay laamaha amniga imaysan qaban, saldhigna kuma beryin, magacayguna oobi ma gelin. Cabdishakuur laba guriyo iska soo horjeedaan, deganahay dariiqun baa noo dhexeeya, qiyaastii ku qiyaasan 12 meter 12 talaabo. Waxa weeyaan waxaan kaloo caddaynayaa walaalkay inuu dembigaa berri ka yahay, anoon laigu khasbin, anoon wax kale la ii sheegin midna. Xaqiiqadan sheegaya si fiican daris baa ahayn si fiican may subaxaas markii aan weydiiyey Cabdishakuur oo aan u sababeeyey aan ku iri sababta nagu kalifi karta waa maxay adoo gurigaaga noogu yeeray aniga aadanba inaan falkan kula galna maxay tahay, waa mid aniga maskaxdeeda iyo go'aankayga ka yimid buu yidhi. Anaa gabadha rabay, anaa gabadha waqti dheer daba socda. Laakiin waa la wulu jiraa kula Cabdishakuur ay wulu jiraa hadda. Eeeye Cabdishakuur anoo idi joogo si imaa oo minikee joogo soo libi si imaa. Dad khudba u socda camal masaajid jimco. Soo libi si imaa. Cabdishakuur magaciyaashitaax waa libista waa tagaysiini waxaa la litusi gabar le magaciisa oo meel ku xiran macnaha eri ma eri. Waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa ii fahanto. Cabdishakuur isagaa ii yeeray gurigiisaanan ugu tegey. Dabadeed waxaan u tegey isagoo qolkiisa erad banaanka ku haysta caaisho una xirxiranta. Gabadhaa meel luu xirxiray luulaa waa diyaarsan tahay alii raxma maskiinta haye gabartaana wax macquulan raa maskax gela dad waaweynaa layaa mugta gabartaas kolley dad badanaa dilkeedka dambeeyey
afar dheeran jirta biladkan waxa isku cunaya asasiyana tiba abu mafi talyaner alik almugad udik yasi warniki juqle daa ku dhay ya gafurkis feerlesega feer digdig meel afka soo baxad faamin nuu juq juq bilas gabriela.